الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ماشي عن هاد تاجن هي يجوب تو وجوب تيبور تديريد جوب تاسي مدسد حسناء لابد يكون يو لباتن كي بشي لبات لباتن يشن ثمان يشن تيدي وشغل على بلابا وامركي شنات عقفيو يغلب ووين يحوق دد بلو اديك سيدو كانو كسر نغنو مر والبا وحنا جهر ايمان يوحي انو قبرني baa wax ka soo noqonayeen waa buurta aad aragtaan waa jamal qaaf waa silsilada golis oo shaqadaas ku soo beegantay waxa caqabad ku noqotay wadadii ay bulshadu gacanteeda iyo xoogeeda iyo xoolaheeda dal iyo dabad iyo deegaankuba ay ka qayb qaadatay wixii ay awoodeen ay gelisay taageerana ay waliba ka heshay hay'ado dhaqaale badan runtii ma bixin laakiin wax fiican naga siiyey dowladda mar labaad garab ka heshay saddexda wax qabad waxaan ahayn wadadan may gelin waxa caqabad ah wasiir oo maanta taagan tahay indhahaaga ku aragta adiga iyo maareeyaha iyo maareeyaha ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo injineerka guud iyo injineerada la socda baanu maanta tusaynaa aad indhihiina markhaati kaga tihiin buurta silsiladda abaa ku go'an wadanka waxaa ka dambaysa iyaduna haadaanta dhowrka boqol fiid ay hoose aynu ku dhacayno ayaa iyaduna caqabada ka mid ah wax kasta oo caqabadu waa halkaa wadada hawdu waad aragteen oo yar dabacsanayd dadku waxay gelin kareen waa geliyeen mar labaad waxaa caqabad labaad buur inaga horreysaynu sii arki doono oo qalab adag iyo weliba miinooyin iyo iskafeeter iyo balaayo u baahan oo in la baneeyo quwad badan la geliyo u baahan dadku waxay gelin kareen way geliyeen waxaan jecelahay annagoo weliba wax ururinayna oo mar walba waxaanu awoodna awoodna ballanqaad dowladeed ayaanu helay halkanna anagu siidhe kama siino dad waxaanu nahay ay magaranaysaa hawshoodu ay wacan tahay waxaan rabnaa wadada wasiir inaad si buuxda noogu qabataan shaqadeeda daamir baan marka koowaad rabnaa marka labaad waxaan wadadoo dhan iyo dhammaystirkeeda marka labaad waxaanu rabnaa caqabadaha in meesha laga saaro ay u horeeyaan caqabadaho meesha laga saaro waa la yska mari karaa haddii caqabadu baxdo marka labaadna daamir caqabadiina waa tilmaanay baahidayadu waa boqolkiiba waa laba boqol haddii alla ku idmo hayo mar haddaa timi waa wasiirkii saddexaad waa wax ka qabta u dambeeyey xagga dowladda maanta wasiirkii labaad adiga ka horreeyena saan u lahayn waa imanayaa waxbu qabanayaa buu degay iminka adiguna waa timi maasha alla waa kugu soo dhoweynana waa uga xamdinaqaynaa imaatikaaga aad baad ugu mahadsan tahay maamulka gobolka runtii kan cusubi waa la diyaar bay la tahay weli isaguna shaqadu sugayaa qoladii hore wax badan bay nala qabatay qoladeena waa sugaynaa ballanqaadkoodana si uga hadlay maayorku aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa runtii hadalka badin aan maayo wasiir waad nala aragtaa waa qaabaqowseen iyo godka nalana baneel nalana dhammaystir bulshadii aan u qaylinayna waanu daallay anagu dhay ummadduna haddayn iyo jabto dhibteeday leedahay si aanan nabad ugu noqoto halkan laba dal baynagaga beegan dalka doobiyana halkan ka galay.